kulan haboon daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waa mintaan idiin soo dayn jirnay war waxaan idiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiga imanayaa tv ga star studiihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo leila aadan faaraxa qodobadaan idin hayno kuwooda u doorka roona waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland ayaa sheegay in ilaalada khaaska ee gudoomiye Ciirro ay toogteen taliya ka tirsan ciidanka booliska. Gudoomiye xisbiga wadan iyo taageerayaashiisa ayaa xoog ku galay xarunta xisbiga wadan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. xarunta xaqiiqda insaanka Soomaaliland ayaa cambaareeyay xadhig lagula kacay saxafiyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka. maamulka xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay maalinta barito leh iskugu soo baxaan xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Berbera. madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mas-uuliyiinta dalka Ukrain cadaadis ku saaray inay baaritaan ku sameeyaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka. daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u doorkaro iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayaysiisa.